عطشتي قلبي كل يوم تجملي اديني كلمة وسامحيني وطولي ليلي ليلى محمد كسودو مركورة سي بي تي ما شاء الله ما شاء الله واندو هاي مقعي محمد عبد بكر محمد التاليرا هذا دتكي هورنا وانا هاي صومالي نوانا هاي لغة الصومالي كو فيرست وان كو هسا اول مرة مر لبات لغة سودانية أدبا نقولها عربية حتى إثيوبيا كلفتي سوان تاب توان كويسة أمهارية أرمادا وان كويسة دت كهران وانا هاي لكن برتا يدوم باير إلى هي حل قري ما شاء الله أدي أد وقد ما تنتهي سيد تي في قاعد يبصوا لويسين ما أنت ورئيسي كان أدبا نقول فرح سنة هاي سؤال شهادة كجرب إن محمد waxaa runtii aan doonayaa inaad yar dul taabato xilligaad fanka ku soo biirtay iyo intaad ku gudajirtay su'aalahayna kala aan u gudbi doonaa ma sha Allah ee fanka waxaan ku soo biiray anigu 1984 aniga 23 jir ayaan ku soo biiray markay hore laakiin askari baan ahaa bamboy baan ahaa macallin bamboy oo Soomaaliya ee military gaan ahaa markii dambe askarnimada waxaan sagaal baxsaday oo Hargeysaan imid laakiin I am professional aniga shaqadaydu waa saxofonist waan heesi jiray waan qarsan jiray laakiin marmar day waxaan siiray bakhliiba waarimaysay wara ka haro waa tahay in Soomaalida in badan baa ku daawanaysaa daafaha dunida ee kala jooga in wareysiga runtii markaan nira luqado badan buu ku heesaa maxamed aad baa u xiiseynayaan in inta aanan u gudbin heesaha oo dhan bal horta waxay noogu tijaabisaa oo markii hore inoo soo bandhigtaa in amhaariga ta taabatad marka ka yirshaqsantay isagoon baa horto soo dhaway kuwa kale waan ku raaxaysan doonaa amhaariga horta anay waxaan aad u jeclaa marna aan kulanay barnaamij u tumay maxamuud axmed marka heestiisa waxaan ka heli jiray anuu la yiraahdo qonjit ibakishi qonjit ibakishi baw kud betisha qonjit anjit biye qonjit anjit biye lim tawe kawliye waaw marka macnaheedii talo ma raacin kartaa macnaheedu af xabashi xoogaa waan ka garanay dir dhab waan soo maray horta qoonjid waxa qurux unbay heesta ka hadlaysaa qurux unbay ka hadlaysaa wax dhib loo kale aan ka arkay ma leh heestaas waa tahay waxa xalay markii aan xafladooda joognay soo jiitay carabida oo aad si khatara oo aad weliba ku raaxaysanaysay ma aha mad heesin laakiin waad ku raaxaysanaysayba carabida xilmaad isku aragtay inaad ku heesi karto xilmaad bilowday carabini waxaan ku xafiday birgii askarta aan ahaa markaan gaarka qabanayo waxaan soo xero avisione la yiraahdo aeroborka ku taalla waxaan soo duuban jiray heekaaseedada heesaha suudaanta marka salaax ibn albaadiya ha noqoto maxamed wirde ha noqoto axmed riyaax ha noqoto cabdicasiis almubaarak waxaasoo dhan dhegeysibaan markii hore ku xafiday anoona musician ahaa band music bambuy ku dhex jiray markii dambena waxay danto kaliftay inaan heeso oo ayaan go'aansaday nayd kilaabiyada iyo meelaha Hargeysa aan ka tumayna ayaan ka heesi jiray laakiin masrax lamaan soo joogsan jiray waa tahay baliyadii inoo soo qabo xalay heesaad qaadisay qaar ka mid ah niyo xalay de horta dadka codsina wuu jiray waxa haystay ugu dadka ay codsadeen waxay catashti qalbi kulli yoomti gamali adini kilma wasaamixini wtawili laylay layla maxamed wirdi sabarta baa layla waaw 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 de wax weeye iminka dad badan baa haddana af soomaaliya ku heesi lahayn qaar badan baa oran lahaa maxamed alta waa suudaani waa run heesaha soomaaliga anuu soomaali baan ahay soomaaliyana waan ka imid soomaaliyana de jibuuti waa soomaali waa dhulkaygii 18 sanaan deganahay caruurtaydii baa ilaa heer jaamacad ilaa shaqaala ka ah oo anigu aan deganahay magaalada maasha allah alxamdulilah reer jibuuti baana laakiin heesaha soomaaliga dadku qaar baa suudaan baa suudaantii baa igu muranta xataa aad u yiraahdo adiga soomaali ma tihid suudaan baa tahay waayo ana axmed riyaax baan u soo tumay salaax ibn albaadiyan heesa u tumay maxamuud axmed heesaan u tumay cali birra saaxiib baan nahay laakiin heesaha soomaaliga indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno adna haysku kay labini ur hooyahay laba aaba wada dhalay iyo ubad walaala arrinkii yimaadaba islaa kashanayo isa siiya gacantii waaw waaw dee ma oran karo luuqadaasoo keliyaad ku wacatay luuqadaa xataa waad ku wacatay waay aynu
luuqadii kale etoobiyaanka ee oromada bal yara dul istaagno ayaad qac ka siisay bal haddana qac ka sii macnaheeda haddaad faham waa heesta waa qaraamigeenoo kale weeyaan stylka marka nimaan lacag haysan yacni wax ma samayn karan manu saasa igu fasireen u fahmay because malaganiyaada nin lacag haysta silaasilbada siduu doon u yeelaa anu sida umaan u fahmay oo laigu fasiray afka aad uma dhexgelin laakiin muusig ahaan hees ahaan waa muusig waan qora anugu waanan tumaa saksafoonka iyo tunta organka anaa tunta waxay iga dhan anaa isku filan marka afafkaasi horta saasaan ku xafiday dir dhaban mar aan saddex bilood joogay baan fara kulul ku qabtay oromada iyo xaba amhaarigba inaan barto maasha allah alxamdu lilah waxaa dhible fanaaniintu waa iska garanaysaa fanku bilaa xuduud waa shanta shay ee bilaa xuduuduu ka mid yahay afkaad doontad ku heysi karsa qofka professional waa inaad ahaatood qanciso afkaad doonta ku heysa may fahamta marka sidaa weeyaan xataa ingiliishan marmar gashadaa sawaaxiligan marmar gashadaa waa tahay dad badan baa yidhaahdaa marka qofku uu ku heeso hal luuqad luuqadaha kalena inuu karaa way adag tahay laakiin adiga waan ku arkaayo waad ka yari duwan tahay sababta ugu culus ee maxamed la odhan karaa inaad arrintaa ka duwanaata anba fikiraa maxaad sleedahay waxaa ii sahlaya horta waxa haddaad ama barnaamij haddaad ku dhex jirto ama ka dhex muuqo ama ka maqnow because fanka waanan ku dhex jiray waxna ka noqon maay ma noqonaysa dee waa inaan shaqo kala doonto okay aniga waxaa ii saamaxay wax walba muusigan anigu aan garanayon qorayon tumayo ayaa wax walba horta ii saamaxaya luqadaha waan jecelahay inaan af kasta fanaado sawaaxili waxaan ugu heesaya waa jambo jambo kwana habarigani mazurizana wageri kishwa sarayeto akuna matata okay waxa weeyaan dadka hoteelada aan ka tumi jiray dadka yimaada waxaan eegi jiray tambaraysarkooda cidda ay u badan yihiin hadday ingiriis u badan hees ingiriisaan gelaya hadday faransiis ku jira hees faransiis waa inaan doono oo xataa dadka waa inaan qanciyo iyagu ma kala jeclo muusiga qolooyinkan hodheelada because waa inaad professionali tahay waxaanaad tumaysaa ku qancayaan may fahamta marka waa sidaa waxaasa ii sahlay aniga inaan saa muusiga ayaa ii sahlay mar walbana waxaan ku dadaalaa inaan hadda aan fanka soomaaliyeed horumar ka sameeyo oo dadkan sidan hadda ay u heeseen tartan haddaad gelaysid baa la yidhi xagga horaa la galaa laakiin tartanka haddaad xagga dambe ka gasho tartankaagu macno ma samaynay fanaaniinta weliba waxaan ku waaniya mar walba kuwa heesay muusiga barta markaasaad ogaan doontaan fanka wuxuu yahay ya waxaad ku heesaysa markaasaad ogaan doontaan barta baan idhahda marka sidaasa ii sahashaanay aad iyo aad maasha allah waana ku kalsoonaa fanaaniin badan baa jirta casrigii hore casriga dhah casriga dambaa adeegka maxamed ahaan yaad is leedahay maxamed waa taageeraa niw aniga dad badan baa la soo shaqeeyey horta aniga asxaabtayda waxaa ka mid a saddex ninoo dalka ka ah yacni maanta nool ustaad xasan caadan samatar macalinka saaxiib baan nahay waana tumaa mar walba wada jirna jabuuti baan ku wada noolla axmed cali cigaal aad iyo aad boqolkiiba boqol cabdulqaadir cumar macalin juba dadka cabdinuur aadan daljir iyo zaaradawo dadkaasoo dhan aniga dadkayga waana dalkan usoo tumay anigu xasan baan usoo tumay cigaal iska badaa waan isla balanballaan ku cabdulqaadir juba la mid dadkaasaan anu asxaab lahay waana dadkaasaan ka soo haray runta haddaan kuu sheego maasha allah cimrigayga ilaahay ii barakeeyo marka dadka anugu saddexdaan inta nool maanta saddexdaasaan taageeraano asxaabtayda waa tahay dadka soomaalida heesaha ay runtii aad u dhegaystaan waxaa ka mid a heesaha hindiga hindiga weli adigu ma isku dayda hindiga niyow muusig ahaan baan u tumaaye kuma heeso laakiin heesa muusigood aan wadahayo classical muusig aan ka dhigay baa jira markii hore dhalinyarnimada filin iyo markaan lelahu lela lela lelahu sinaa mujku lelahu lela heesaasan filin nagoo yaryar de garanaysa laakiin hindiga muusig ahaan baan u qaataa inta badan way naga horeeyaan waa niman khatara waxaanan jecelahay marka aan hindi aan dhegaysanay inaan aan
wax ka faa'iideysto waayo baragt kale ahaan systemka uu socdo waa waxay ka mid yihiin caalamka dadka ugu horreeya muusiga hindi xataa anu kuuriyaan baan tumaa marmar waa innaga kuuriyaanku isku daqad baan nahay maasha allah alxamdulilah marka waa sidaa waxa la yidhaahaa marka la tumayo xagga muusiga suudaanta iyo soomaalidu way isku dhowdahay bal daawaday shan xaraf baan isugu mid ka nahay suudaantu isku mid baan nahay anay xataa safar halkan axmed riyaax iraac buu yidhi haddaad suudaan timaadid shaqad ka dhergi lahayd buu yidhi waxaan kuri asxaabul ciyaal baanahay ana saakin min jabuuti awalkan bisoomaal laakiin hadda jabuuti baan deganahay aniga caruurtayda dhibna ma qabaan kuwa maahana inuu kaxeeyo doonay marka eeg waa fankay garanayaan nixna badaana walcaalam qanneena bay yidhahda niman qasu ma fahimta horta aad baanaan saaxiibo u nahay aad iyo aad marka shantan godi maxay kala yihiin shantan god eeg adduunyada toddoba xaraf bay isticmaashaa annagu shan baan isticmaalnaa toddobada xaraf mid ka mid a annagu taransit buu nagu yahay waa isticmaalnaa toddobada marmar laakiin taransit buu nagu yahay shantaasaan isticmaalnaa professional shantan waa shan xaraf dadka muusigaa garanaya adigu hadda inaa si aan kuu fahamsiiyo waa adkaanaysaa muusiga ma tuntid haddaad muusiga tumaysa waad fahmi lahayd yaa waayo haftoon wax la yiraa baa ku jira toddobada xaraf laba haftoon labada haftoonka caalamku way isticmaalaan nagu ma isticmaala marmar baan xabad ka soo yara xarxarna yaa waa sidaa runtii farxad bay noo tahay inaan la kulanno magaalada jabuuti kula kulanno alfanaan maxamed alta oo runtii na soo jiidatay luuqadaha fara badan ee uu ku heeso isagoo weliba ah dadka kaga hadliya xagga muusiga aad iyo aad badan ugu mahadsan adinka mudan ee idaacaddeennu ay waraysateen CBA aad bay u mahadsan tahay waayo alladii maa acrif maatamaana waadayna garteen oo ina garanayn fanaanida ay garanayn waraysanayaan anu wax baan qabaa halkaa ka sii wada sii horreeya fanaanida aad u waraysta dad badan baa qarsoonoon aniga ahayn oo iga sii horreeya marka waa sidaa aad baad u mahadsan tihiin TV-ga waan u mahad celinayaa sida uu ii waraystay maasha allah waad mahadsan tihiin hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.